magalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxa saaka ka dhacay dibadbaxyo balbalaaran oo laga soo horjeedo taageerada ay sheegeen in dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ay la barbar taagan yihiin kooxaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda xukuumadda xisbiga barwaaqo ee ka arrimiya dalka Ethiopia. Dadka isu soo baxan ka qayb galay ayaa ku hormudaaraaday safaaradaha dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa, waxayna dalbanayeen in ay joojiyaan taageeradooda ee dhinaca ku saarayana kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta xukuumadda federaalka Ethiopia. Waxay dadkani siteen boodar lagu soo xardhay afafka Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Chiniiska, waana dalbanayeen in reer galbeedku ay fahmaan waaqaca islamarkaana isbarbar taagan xukuumaddooda. Dhinaca kale, laashalay waxaa talada dalka Ethiopia si kumeel gaar ah u haya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Demeke Mokonnen Hassan, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Ahmed Cali uu tagay jihada hore ee dagaalka ay ciidamadiisu kula jiraan TPLF. Abiy Ahmed Cali ayaa isniintii aynu kasoo gudubnay waxa uu wacad ku maray in uu dagaalka ka socda dalkiisa qaybtiisa ka qaadan doono kadib markii ay fadhi isugu yimaadeen xisbiga haya talada dalka si uu hoggaamiyo in saraakiisha sarsare ee xukuumadda ay dhinacooda galaan dagaalada socda. Sidoo kale, dad caan ah oo ka mid yahay orodyahanka Haile Gebrselassie ayaa isna ballan qaaday inuu jihada hore iska xaadirin doono si uu la dagaalamo kooxda TPLF. Geesta kale, xisbiga Oromo Federalist Congress oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu jiro OFC ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu soo jeediyay dhinacyada ku loolamaya awoodda dalkaasi inuu caqligu shaqeeyo islamarkaana nabad lagu xaliyo colaadda ka jirta dalkaasi si looga baqdo burbur ku yimaada dalka Ethiopia kaasoo saameyn kara gobolka Geeska Afrika. Xisbiga waxa uu dhinaca kale baaqiisa ku codsaday in lasoo dhiso dowlad kumeel gaar ah oo dalka ka shaqeysa muddo 3 ilaa 6 bilood, taas oo ay ka qayb galayaan dhinacyadu. Xisbiga ayaa geesta kale xukuumadda Abiy Ahmed Cali u soo jeediyay inay la timaado dariiq kale oo ka duwan midka qodaxda badan ee ku wajahaysa mucaaradkeeda si looga baaqdo dagaalo uu dhiig ku daato oo dalkaasi u horseeda jidka burburka. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin, wararka laga helaya magaalada Mekele ayaa sheegaya in uu halkaasi gaaray safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa Alastair Macphail oo kulan la qaatay hoggaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Labada dhinac ayaanu midkoodna ka hadal kulanka iyo waxa la isla gartay, hase yeeshee baraha bulshada ku wada xidhiidho ayaa lagu baahiyay sawir ka markhaati kacaya kulankooda, kaas oo aan loogeyn goorta u dhacay. Qaramada midoobay ayaa iyana shaaca ka qaaday in gaadiisida gurmad isugu jira cuntooyin iyo daawo ay markii ugu horreysay gaadheen gobolka waqooyi ee Tigray. Tan iyo wixii ka dambeeyay 18-kii bishii aanu kasoo gudubnay ee Oktoobar, hay-adda isku xidhka gargaarka bini-aadamnimada qaramada midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho UNOCHA ayaa sheegtay in gaadiidkaasi oo tiradoodu guuday dhan tahay ilaa 40 baabuur oo kuwa xamuulka qaada ah ay gaadheen magaalada Sameera. Si kastaba haatee, dagaalada ka socda dalka Ethiopia ayaani muuqan waanwaan lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, maadaama wadamada reer galbeedka iyo Afrikaba ay ku guuldareysteen in la joojiyo xabadda. Thank you.